aniga waa foosiye axmed maxamed kana tirsan dadka bulshada loo yahay martida ee somaliland waxaan hore uga soo qayb qaatay mashruucii lagaga hortagayay ama laga sheegayay xaqiiqooyinka ku duugan tahriibta ama xaqiiqooyinka dhabta ah ee tahriibta maantana waxaan halkan ku qaybinaynay alaab ah dadka qaxoontiga ah ee ku nool gobolka togdheer gaar ahaan xaafadda barakacayaasha ee caqlyare alaabtaas waa alaabta nadaafadda taasoo iska kaashaday in hay-adda UNHCR iyo DRC annagu waxaan nahay dadka si mutadawacnima ugu shaqaynaya waynu awoodnaa inaynu caawino dadkeenna liita iyo dadkeenna maxay tahay barakacayaasha iyo kuwa magangelya doonka